waxaan leeyahay dawladda hoose ee gabiley tan yarta iyo dadka xagoomaha leh dad dhibaataysan leh maatile inaad ku tumataan ayaad ugu tala gasheen imi kare in alaabti faariiga lanaga raacyo ma sharciba olana la ayaama sharciba wala noo diiday magaaladii ka baxaadayna leeyihiin dawladdu waanu ka baxaynaad nool hanoo soo dirto waana baktay inaad dan yar baanu nahay agoomaanu nahay hooyo laba ciyaar haystaan oo ilaahay mooyo ummaddii soolay ma cid maqnaanay jirin kaariyoon baan wataa kon loo la iga rogaya kon loo askariga baan madaxana jiidaya ee dawladda ha nagu tidhaahdo ka qaad cagaha dhulka oo keliya hadda ha nagu tidhaahdo waddanka kalaanu gelayna caalamkan kalaan kan iska dhiibaynaay qaar ka mid ah haweenkii ku ganaacsanayey agagaarka sariimada xaafadda 18-ka mee magaalada gabiley ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee degmada gabiley haweenkani ayaa horey looga kiciyey agagaarka sariimadaasi iyaga oo sheegay inay sariimada dib uga baxeen meheradihii ku teedsanaa sariimadaasi balse qaar ka mid a ciidanka booliiska ee gabiley ay ugu tageen halkaasi dumarkani oo amurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi cashuur baanu bixi waxaanu bixinaa macdamcashala naga qaada imi kare ila alaabti faariiga lanaga raacya ma sharciba olana la ayaa ma sharciba masidaas ma dawlad ba mase ka dhisan tahay sidaasi anagu waxaan ahay hooyo ka mid a hooyooyinka gabiley waxaan iibinayaa maxay ahday waa qalanqiil qalanqiishii aan iibinayay waxaa laygu yidhi ka qaad meesha miiskaygii waa la tuuray anigii baa layriixay wax kastaa laygu sameeyey dee dawladda ha nagu tidhaahdo ka qaad cagaha dhulka oo keliya hadda ha nagu tidhaahdo waddanka kalaanu gelayna caalamkan kalaan kan iska dhiibaynaay waayo ubadkaygii waxaa nagu ganacsanina baa naloo diiday maadaama qalanqiil baan ibinayna afarta cisho ciidda dawladda miyay noo dayn kari wayda kumaynaan dhagin dhulka waxaan leeyahay dawladda hoose ee gabiley dan yarta iyo dadka xagoomaha leh dad dhibaataysan leh maatile ma inaad ku tumataan ayaad ugu tala gasheen ma inaad ku tumataan baad ugu tala gasheen war miyaydaan ilaahay ka baqayn annagoo lacag bixinayna oo macatal macaash bixina ayaa saaka inta miiska lanaa garaacay waxayagii la saaray iskarogada siday ku dhacdaa manaan mawaadiniin hayn siday ku dhacdaa war miyaanaan mawaadiniin hayn siday ku dhacdaa dadka shalay soo tega la yidhi maantana waxaan ku la dilay iyagoo la dilay gawaadhida la saaray siday ku dhacdaa siday ku dhacdaa siday ku dhacdaa askardu way dilayeen waana lanoo hanjabayaa halkaanu istaagna waana kicinaya waxaygana waa la daadinayaa waana waxayga markaa mana mawaadiniin hayn xaggeen u kacnaa wala noo diiday magaaladii ka baxaadayna leeyihiin dawladdu waanu ka baxaynaad nool ha noo soo dirto waana baktay inaad dan yar baanu nahay agoomaanu nahay waalana diiday inaanu ku shaqaysano dawladduna nama oga hooyo laba ciyaar haystaan oo ilaahay mooyo ummaddii soolay ma cid maqnaanay jirin kaariyoon baan wataa kon loo la iga rogaya kon loo askariga baan madaxana jiidaya halkeen qabanaa fadhiista baa lidhi saddex cisha laydin ogol yahay waan fadhiisanay cashuur baa lanaga qaadaa ma oromaanu nahay gaadhi xashiishkii markii waxayga la saaray oromo maxaan dhaanaa oos noo eg sida deg dega jawaab noo soo sii dayn baan galnay ummad baan lacag ka soo amaahnay waxa ayagiiba imigana midba meel daadsan yahay laakiintii mid soo amaahday mid helay mid waayey bukaan loo xanuun loo jiifa in waxoodii faariiga laga dalbado ciida loo dalbado xaq miyaana loogu leeyahay imikana yaali mayna annaga wax ayaga khasaari mayna ciidina nooma harin ummadda islaamka abaanu nahay isagaa soo diraya maayo markuub markaa waxaan leenahay hooyooyinkaa dhibaataysan ee cadceeda noo fadhiya ha laga daayo waxaa jira dad meeshaa laga kiciyoon annagu aragnay oo loo baaheeyo oo la dili saaka meeshaan taagnaa hooyooyin madaxa la qabtay baa jira xamse cabdirashiid shakdiris m m t v gabiley National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda.